bismillaahi raxmaan raxiim daawadayaal ku soo dhowaada warka telefishinka somali news wuxuu si toosa idinkaga imaanayaa xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada muqdisho warka waxaa idiin jeedinayaa anigoo abdiraxmaan maxamed cabdi waaberi qodobada aad ku daawan doontaanna warkeennana waxaa ka mid a madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar ugu maqnaa waddankaasi sacuudi carabiya ciidamada booliiska soomaaliya ayaa muqdisho ku soo bandhigay kooxo ay sheegeen in warqaday ay ku daadiyeen digniina magaalada muqdisho wasiirka amniga gudaha xukuumadda soomaaliya ayaa sheegay in xilkiisa uu ku weynayo haddii aan la keenin dadkii ka dambeeyey dhacdadii shalay ka dhacday degmada xamarweyne oo lagu geystay xubno ka tirsan ururka haweenka qaranka soomaaliyeed golaha wasiirada maamulka galmudugga ayaa ka hadlay afgembigii fashilmay ee ka dhacay magaalada cadaado qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeenna ku daawan doontaan u diyaar garowa warkaasi oo faahfaahsan warkii oo dhan madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib casuumaad uu ka helay mas-uuliyiinta waddanka sacuudi carabiya madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo waxaa garoonka diyaaradaha aadan cadda ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda soomaaliya madaxweynaha ayaa waxyaabaha uu kala hadlay dowladda sacuudi waxaa ka mid ah sidii loo xoojin lahaa xiriirka u dhexeeya dowladaha sacuudiga iyo soomaaliya iyo sidoo kale arrimo ku saabsan dhaqaalaha waddanka soomaaliya qarax geystay khasaarooyin isugu jira dhimashee dhaawac ayaa ka dhacay magaalada muqdisho sida uu ku waramayo wariyahayaga xasan kaahiye inta la xaqiijiyey lix ruux ayaa ku geeriyootay toddoba kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax xooggan oo loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey kaa oo ku qarxay maqaayad ku taalla degmada xamarweyne ee gobolka banaadir aafayeenka maamulka gobolka banaadir cabdifataax cumar xalane oo warbaahinta kula hadlay goobtii uu qaraxa ka dhacay ayaa faahfaahin ka bixiyey qarax baa ka dhacay degmada xamarweyne iyo xamar iyo waaberi inta u dhexaysa iridda hore kaalinka shidaalka ee sobico dhimashadii dhaawac baa ka dhashay dhimashadu waa toddoba dhaawacuna waa lix waxaan leenahay intii dhimataa lagu naxariisto intii dhaawacana la habogsiiyo cadowgu ummadday halaagayeen gaari shacaba ee minibus ee b l a ee howlahoodii soo gutay shacabkii soomaaliyeed ayay qarax ku dhufteen dhibaatada intaas leegayna u geysteen marka ugus waa shacab dila ugus waa shacab gumaada ugus waa maata baabi'iye ilaahay idinkiisna waxaan rajaynayaa dhibkaas ay ummadda ku hayaan in laga abaalmariyo insha allah maalinaan arko iyadoo cadaaladda la horkeenayo dadkii ummaddaas dhibaatada u geystay gudaanna wamaadsantiin munaasabad ballaaran oo ay taageero ku soo bandhigayeen bahweynta tegta deegaanada qurlugudi codonle ayaa xalay waxaa lagu qabtay magaalada burco wariyahayaga ayaanle xasan b m ayaa warkan burco ka soo diray munaasabad ballaadhana ududeeda taageero ay u hayaan murashaxa madaxweyne ee xisbiga kulmiye mudane mujaahid muuse biixi cabdi iyo ku-xigeenkiisa cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil seelici iyo xukuumadda garweyneenka ka yahay mudane madaxweyne axmed maxamed maxamuud siilaayo ay ugu soo bandhigaysay beelweynta degtay deegaanada qorlogud iyo oodale munaasabaddana habeenkii xalay ka qabsantay hotel kafe ee magaalada burco ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta somalilan mudane cali xasan maxamed cali maraxaan iyo wasiirudolaha wasaaradda xanaanada xoolaha hantidhowraha guud ee qaranka iyo barasaabka gobolka togdheer iyo guddoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka togdheer siyaasiyiin iyo waxgarad kale oo dhammaantoodba ku abtirsada deegaanadaasi ugu horeynba halkaas waxaa hadalka iskaga daba maray uqaal waxgarad aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin ka soo jeeda deegaanada qorlugud iyo oodale iyagoo dhammaantoodba sheegay inay taageersan yihiin islamarkaasna codkooda ugu deeqi doonaan murashaxa madaxweyne ee xisbiga kulmiye mudane mujaahid muuse biixi cabdi waxaana hadalladoodii ka mid ahaa waxa aynu halkan u nimi oo xafladan u qabsannay oo aynu isugu nimi ina
aynu taageeradeenna muujino oo xusbiga u muujino haddaan nahay cuqaasha beesha salamadow caawa halka waxaanu ku caddaynaynaa horena uga caddaynay in beeshanu xisbiga kulmiye horena u ahayd caawana ay taageeradeeda muujinayso haddaannu reer burco nahay waxaan ku soo dhowaynayaa kalgacal iyo wanaag baan ku soo dhowaynayaa shanta boqol ee ergay joogtay waxay qaadatay oo ay isku raacday inay tahay kulmiye awalo waynu ahayn xirsi cali xaaji subaxdaynu hargeysa isku aragnay dadkani waa dadkaan ka yimid marka labaad anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada beesha salamadow waxaan caddaynaynaa haddaan nahay dhallinyarada beesha inay beesha taageersan tahay xisbiga talada haya ee kulmiye halkan waxaa caawa fadhida beelweyntii salamadow beesha salamadow oo xaflad taageero halkan isugu timi inay ku taageeraan xusbiga kulmiye oo ay horaba u ahaayeen waxaa weeyaan waxaynu nahay kulmiye kulmiye salamadow waxay ku midowday oo salamadow waxay isku raacday xusbiga kulmiye reerka salamadow ama maanta beesha salamadow halkaa waxay ka caddaysay waxay tahay markaa sidaas baynu ku dhaaranaynaa ku dhaqmaynaa ku dhexalgelaynaa xusbiga kulmiye wuxuu sitaa wuxuu xambaarsan yahay himilo ummadeed iyo halgan ummadeed ayuu xambaarsan yahay oo sitaa caawa halkan doonayaa inaan ka caddeeyo aniga oo ku hadlaya magaca beesha aniga isoo dooratay inay muusena dooranayso waa farxad weyn waa farxad weyn haddaa taageeradii mise u muujiseen abin cuqaashii waayeelkii dumarkii dhallinyaradii wixiiba waa kuwa idiin rigaysan aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dadweynaha sharafta leh khiyaarta sharafta leh ee xafladda soo qabanqaabisay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta somalilan mudane cali xasan maxamed cali mareexaan hanti dhowraha guud ee qaranka somalilan siciid salebaan mire wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha mudane cabdirashid riyaraac iyo guddoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka togdheer xasan mataan iyo barasabka gobolka togdheer maxamuud cali salebaan ramaax ayaa dhammaantoodba ka markhaati kacay taageerada uu xisbiga kulmiye ku leeyahay deegaanada qorlugud iyo oodanle iyagoo sidoo kalena uga mahad celiyey agaasika munaasabad dambilan ay taageeradooda ku muujinayeen waxaana hadalladoodii ka aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan caawa idinkala soo qayb galo xafladdan runtii beryahan lagu arag dalka nooceeda waxay la tahay waxaa fariin loo dirayaa dadka caadaystay ama xisbiga caadaystay inuu tobananoo reer ka mid a ama reer kastaba ka mid a intuu meel soo fadhiisiiyo uu qabiil magaciisa ku sheego marka koobaad waxaan cunugdaarka sidaa cabdalla muuse oo iman lahaa laakiin wakhtigu saamixi waaya waxaan kaloo cunugdaarka ka sidaa wasiirka madaxtooyada maxamuud xaashi cabdiis oo qorshihiisu ahaa inuu kasoo qayb galo munaasabadanna qabsoonideeda qayb weyn ka qaatay salaam baa idinka sidaaya cunugdaar munaasabaddani waa munaasabaddii labaad ee fariin ay dirto bulshada salamadow fariinta hore waxay ahayd qorlugu markii lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha xisbiga kulmiye oo muujiyey inay boqolkiiba boqol ay taageersan yihiin musharaxa xisbiga kulmiye yihiinna aasaasayaashii xisbiga kulmiye meel aana gudigarwanay munaasabada waxay u diraysaa fariin qoladii la odhan jiray isbedeldoon waxaa loo yaqaanaa inqilaabiyiin ama waxaa loo yaqaanaa xuutiyiin aad iyo aad u ballaadan wareeggii hore ee musharaxa iyo waftigu uu soo maray goboladan aynu jaarka nahay iyo gobolka togdheerda noqotay beeshii degaanadeeda markii la tegey xusbiga koobkii koowaad qaaday uguna hambalyeynaya una soo dhowaynaya beesha salamadow
وحقرب كيدا يوم ياشيدا يوم الأحبيدا يوم الطاشيدا يوم وين كيدا يوم يرميدا يوم هبدور كيدا أفرد القرود البوان إذا يرمى السؤال أشتين إنا ديارنا هاي وعدك ديارنا هاي ودورشد ديارنا هاي وأين نربى هني اللي يجي كم يجري وأين وأيان حسن سليمان أيان لبيم تلفشن كعالمي كسومالي نيوز مقالة برعو مامل كا قبل كا بنادر يا ودي شعب كسومالي يدين حلق أنا يسنقشن قصو شو بين ودوين كمقالة مقدشة ودوين كمقالة مقدشة عاصمة الصومالي يا قاركود وحمان تلقسم يجي أولا نضاف ذي دول قصو علنا يجي بلعدي كله ريلهان جرتي عاصمة الصومالي مقدشة وحنا أولا الله نضاف ذي دفولين يجي مسؤولين كترسن مامولك قبل كبنادر يسيد وكلا شركة ايكو وقابل سن بلعسو علين تعاصمة الصومالية مقدشو وعنا سيد وكلا حسود مدن الله النظافة قيب قادنا يي هوين ككودا قن قبل كان بنادر ميلها الله النظافة لقسمي وحاكم ذا دقموين كا ورديقلي حمر ججب وبري يسيد وكلا قوبكلا الله سي النظافة مانتا يكسعونيين والله النظافة ضد مركز إيسو إلا ذن وحاور باهين تلاها اللي يقدومي يكوحيينك مامولك قبل كبنادر ملوك عبدو قادر وحاي شاكتاي إن لوغو باهين ياي شعبك صومالية دين اي كاقب قاتان والله سي نظافة ضد يدون اوغو ديكتاي شعبك ميلاها لنظافية إن قشنا لوغو سوشو بكرين عدي لوغو أركنا الجناح الدونو. بورك استيرديسا قابك استجناسيسا مركع عن إذين نظيف نبش معلنتو وجودن بيسنا وحينك عد سنة نا إن سيدا أيت هاي الوجود هايو أو وسقذي يلا جا إلاليو إن قبل كبنادر وحو وجناح الدونا يدق ماذا بمشي الواركو إن قش إن وحي هذا كدم بيا مركب بلشده وحنوش يجينا إن لش قيسو وحنكلو عن فرصة نتجفى إذا سنة يا إن دروالين تبجاج بيلاذا إن شعب كباورت وتا إن احترامان دتك جدد ككشقينا يا وقت غير وجد كأحرتان إن نظافة ديان إن ددوا وين أو دمر أه أو تدوات نجرة أه مانتو كلا صباح أو دول كحاقة مركب وحنك عد سنة نا إن تاجران وقت قاسيرنا ودول قاتان جد كحرنتها وحرنتها إن للنظافة نظافة دوا إن مهم واي هدان عاصمة دا أنا كشقين النظافة دا إذا نوح واي وح إنه وصو جنبنا يا إن وحي على بدن وكمتها عذرة marka waxaan leenahay dhamaan muqdisho-weynta oo dhan inay isu soo baxaan maalintaas qof walba gurigiisa uu ka soo qaataa iskoobihiisa oo dariiqada soo yimaada gurigiisa hortiis iska xaqaa laamiyada nala xaqaan kulli anagana waxaan idin ku siineynaa garab ina idin ilaalino ee nadaafada aad iyo aad u mahadsantihiin waxaan idin rajaynayaa guul iyo caafimaad iyo nadaafad meeshaan hadda aan joogno waa degmadii warta nabada waxaan ka soo bilaawnay tiyaarka tarka ilaa Florence wadada 15 May waxaan kaloo ka shaqeynay maanta xamar degmada xamar jajab iyo degmada Warriigle iyo Waabari intaba marka waxaan idinka codsanaynaa nagu taageera nagarab istaaga maalmaha oo nadaafada ee degmo kasta ee iclaamsatay week kasta iyo maalinta ugu dambeysa bisha si qof walba oo ku nool Muqdisho Muqdishaawiinta oo dhan inay isku soo baxaan maalintaas ee iclaamsada isbuucii hal mar ayaa maamulka gobolka Banaadir magaalada Muqdisho waxa uu ka sameeyaa olol nadaafadeed isagoona sheegay inay ka go'an tahay inay soo celiyaan bilicdii magaalada Muqdisho lagu yaqaanay Baxmaan Maxamed Cabdi Waabir telefishinka Somali News Muqdisho yada DDG degmada Kalabeed ee gobolka Sool ayaa soo xidhay kuna looga hadlay xalinta khilaafaadka wariyayaga Cabdi Kariin Olol ayaa warkani noo soo diray ayda DDG ayaa soo xidhay kulan lagaga hadlay xalinta khilaafaadka kaasoo muddo 15 uu socday odayaal iyo waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanada Kalabeed hoos yimaada kulankan Kalabeed ku soo xidhmay ayaa ka qayb galayaashu waxay sheegeen inay si weyn uga faa'iideen tababarkii DDG ay siinaysay aqoontii hore u lahaayeen ay ugu kordhisay inay wax weyn ka bedelaan intay kulanka ku jireen ayay sheegeen inay xalliyeen khilaafaad ka jiray deegaanka
gurnaalkaasi waxaa ka hadlay sarkaalka socda hay'adda DDG Cabdi Nasir Xasan Diiriye oo uga mahadceliyay ka qaybgalayaasha sida ay uga faa'iideysteen casharadii loo soo jeedinayay. Waa maalinta soo xidhanaynay tababarkii xalinta khilaafaadka ee muddada 5-20 oo socday. Tababarka xalinta khilaafaadkii muhiim yani kaliya in idinkoo kaliya la wax la dibarayo ee anagu waxba ka faa'iideynay. Waa ogtiin waxa leenahay dhaqan suuban oo ay Soomaalidu leedahay oo in khilaafaadkeena ku xalino. Waxa ugu badan ee uu saarayay ahmiyadda tababarkana wuxuu ahaa bal dhaqanka suuban in leenahay iyo aqoonta casriga in bal la iswaafajiyo sidii wax ka sii fiican ay u dhalaan insha Allah. Intaasun bay ahayd. Marka tababarkeenna maanta dee ayuu noo xirmayaa insha Allahu tacaala wixii dambe iminka ka dambeeyana wax noqonaysa in qorshihii badbaadada bulshada ee aan samaysanay ayan wax ka qaban karno bal ayan hawlgallo oo gudidayo iyo DDG hay'adda DDG iyo gudida xalinta khilaafaadka iyo bulshada inteeda kaleba iyo deegaanka maamulkiisa intuba inta gacmeed qabsadaan bal hawlaha aan dhaqaajino oo aynu wixii dambe hawlaha aan ka hawlgalay insha Allah doonaa hadii Allah idmo hay'adda DDG maadaama ay hadda muddo bil ama bil iyo bar ay ka waday mashaariic seminaaro ama kooxo oo maanta uu noqday maanta inoo soo xirmay insha Allah taala waxyaabaha laga bartayna ay ka mid tahay khilaafaadka si loo xaliyo awl badii khilaafaad waa dhici jiray Soomaalida dhaqan bay lahayd ku xaliso haddana iyadii uun baan la baray oo seminaar nolo ku qabtay qaabka loo xaliyo qaabka khilaaf ku yimaado si wax lagu dhameeyo waan ka faa'iideynay hay'adda DDG maadaama ay seminaarka ay noo qabatay khilaafaadka wuxuu ku saabsan yahay waxa noo qabatay hay'adda DDG ee dowladda walba dadka way ku jirtay laakiin xirfadlayaal ama aqoon timaadiga ka dhinayd baan loo kabay waxaan dareemi karaa in arintaas aad iyo aad baan u hay'adna uga mahadcelinayna iyo cidii ka soo qashaqaysay anana oo aad iyo aad baan uga faa'iideynay waan uga mahadcelinayna arinta khilaafka oo aad iyo aad loogu baahan yahay in deegaamada Soomaalida ama ummada Soomaalida haddii aafa aad ugu noqotay oo baahideedu aad ay u jirtay marka arintaas aad bay muhiim u ahayd waa arin loo baahanaa haweenka derisiyada xaafadaha inkastoo awlde dadku kala soconaayo qof la yiraahdo war dadkan ma dhex gashaan uu jiri jiray laakiin haddeer intan meesha la isugu keenay dadka yagan waxa laga yaba qof walba ilba ugu baxday gaara oo sidii hore ka bedelan waanu la shaqeynaynaa si wacan waanu u soo dhaweynaynaa si wacan waanu la shaqeynaynaa oo sal balaaran waxa loo oran karaa aad baan uga fahanay wax badan qaabkiisa uu u yimaado khilaafaadku u dhasho sida xalinta loogu doono meelaha uu ka iman karo sida loogu hortagi karo haduu dhaco qaabkii loo wajihi lahaa ee dhexdhexaadin looga sameyn lahaa waa arin markaati madoona waa marag madoon hay'adda DDG seminaarka ay u qabatay bulshada degmada reer kala bayd qoysas hal sano kala maqnaa magaalada gudaheeda inay dhex galeen dadka ka faa'iideystay mashruucan xalinta khilaafaadka aad bay mahad u tahay inay ku guuleysteen maantana isku guri ku nool yihiin waxaan dareemi karaa inaan mar labaad xafiiska degmada kala bayd gudida khilaafaadka inay na yaalaan noqolo far badan ama waraaqo far badan kuwaas oo ka turjumaya baahida iyo xaaladda ka jirta magaalada waa waxyaalaha la taaban karo ee DDG runtii ay aad iyo aad ugu haboon tahay waana mas'ala aad u qiimo badan ee DDG ayaa ka mid ah hay'adaha sida weyn uga shaqeeya gudaha gobolka Sool waxaana dadweynaha magaalada Laascaanood iyo degmooyinka hoos yimaada ay wax kala qabatay arrimaha bulshada iyo kaabayaasha kala duwan ee horumarinta deegaanadaasi ka jira Cabdikariin Nolol Somali News deegaanka kala bayd ee gobolka Sool Daawud Ayil waxaad daawanaysaan warka telefishinka Somali News wararka kale ee ku soo dhacaya warqabadka telefishinkana waxaa ka mid ah shir jinaayad ay maanta ku qabteen xarunta garabka haweenka xisbiga isbeddel doonka ee wadani magaalada Laascaanood ay maanta waxay si wada jir ah tacsiin jinaayada ugu direen Allah uu naxariiste qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay xiliban Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle oo ka mid ah xilibanada golaha baarlamaanka Soomaaliland annaga ah weynihii xisbiga wadani ee gobolka Sool waxaanu tacsi tiiraan yar halkan uga direyna Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Talyaanle
xaaskiisii caruurtiisii ehelkiisii qaraabadiisii iyo qarankii uu ka baxay allah u naxariisto baanu leenahay cabdiraxmaan maxamed maxamuud talyaanle qarankuu ka baxay ehelkiisii qaraabadiisii cabdiraxmaan waxaa lagu xasuustaa nin edab labo ahaa nin akhlaaq labo ahaa inna lilaahi wa ina ilayhi raajicuun halkan waxaan taxsi tiraanyan uga dirannaa cabdiraxmaan maxamed talyaanle saxaabtii heliyadii qaraabadii ku geeriyoodeen ilaahay inuu samariyamaan ka siiyo wuxuu ku suntanaa cabdiraxmaan nin akhlaaqiyan dhisan ummadda soomaaliyeed cidna ayaan gaf ka tirsanaynin godobna aan waddanka kaga tegin kutubkiisii qur-aanka allah subxaana watacaala gacanta ha ka saaro jicuun halka annagoo ah haweenka gobolka sool khaas ahaan xisbiga wadani waxaan tacsi tiiraanyala u diraynaa cabdiraxmaan talyaanli dhammaan eheladii iyo saxaabtu ku tegin allahu naxariis sidoo kale waxaa haweenkaasi wehelinaysay xildhibaan fayme yuusuf cabdilaahi oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada laascanood ee xisbiga isbedeldoonka ee wadani iyadoo si dareen looga tacsiyeysay geeridaasi ku timid xildhibaan cabdiraxmaan maxamed taliyan oo ku geeriyooday waddanka dibaddiisa inna lilaahi wainaa ilayhi raajicuun kullu nafsin daa'iqatul mowt waxaan halkan taasi tiraanyal uga diraynaa xildhibaan cabdiraxmaan maxamed maxamuud taliyanle oo ku geeriyooday dalka hindiya kuma diraya xisbinimo anigaad yarkay buu ahaa dadka waan ka jeclaa cabdiraxmaan ilaah waxaan ugu baryay naxariista nafardowsa ka waraabi qaranka iyo shacabkii soomaaliland nasimaryamaa saadiqa ka siiyo awlaadiisa iyo qaraabadiisa iyo xaaskiisa iyo nasimaryamaa saadiqa allaha ka siiyo allaha u naxariista cabdiraxmaan wuxuu ahaa shaqsi afgaaban wuxuu ahaa shaqsi aan qamiyaabada aqoon wuxuu ahaa shaqsi aan u kala abtirinin dadka waxaa lagu xusuusan doonaa oo in badan taariikhda lagu xusi doonaa jamhuuriyadda soomaaliland markii loo kala abtiriyay isagii baash maxaa faarax gobonimadii iyo dad jacaylkii uu ka qaatay iyo nasbinimadii uu ka muujiyey cabdiraxmaan maxaa taryaanle maanta wuu dhinta loogama baahna waxaasuu qabtay wuxuu yahayba waa loogayo taariikhda soomaaliland bay kaga taalla allaha u naxariisto naxariista jan firdows ah ka waraabiyo haweenkan ayaa ilaahay uga baryay xildhibaankaasi geeriyooday in ilaahay jannadii firdowso uu ka waraabiyo sidoo kalena uga tacsiyey qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay xildhibaankaasi maxamuud aadan askar maxamuud guray somali news t v laascanood akhyaarta aan jecelnaayo intaa ayaan kusoo afmeerayaa warka telefishinka somali news warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo cabdiraxmaan maxamed cabdi waaberi soo saraha warka waxa uu ahaa xasan kaahiye taa intana warkan warkiisa kale aan ku kulmi doono sidaa iyo ammaano allah